بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل أنتي ونحسن دعوة لكم سلوى برامج كاد عدوين كمان تترفشين كقران كالسومالية قضب بدأ وقومي حمسان برامج كاننا قلبت ينكوس وقعدان دورنو إذن كان عدكو داون دونتان وحا أكمل نقنية رسل سارة روبلة أيا كولا لقاتي هيدها أمنيقا مامولكا قولكا بنادر sidoo kale waxa daawan doontaan calaamada saarkii madaxweyne Joe Biden iyo xayiraadii uu ka qaaday dadka Soomaaliyeed ayaa waxa ka hadlay shacabka reer Minnesota. Waxaan og doonaa si guud faaqdaad ku saabsan madaxweynaha cusub ee Joe Biden oo la wareegay Mareykanka. Madaxweynaha 46 ayuu noqonayaa. Falanqeyn arrimahaas ku saabsan ayaynu eegi doonaa oo qadka iskaabka ee magaalada Sheffield waqooyiga Ingiriiska waxa uga jira. falanqeyn aad tidoono aan arrimahaas Mareykanka iyo si guud waxa uu madaxweynuhu sameeyay aynu isla eegi doonaa. Waxaad kaloo daawan doontaan daawadayaal shirka heshiiska aagga ganacsiga xorta ah ee qaaradda Afrika oo maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Accra ee waddanka Ghana ayaa lasoo gabangabeeyey. waxaan eegi doonaa agaasimaha waaxda ganacsiga iyo suuqgeynta wasaaradda ganacsiga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo Skype-ka uga jira Accra. qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan mar kale iyo mar kale dhacdooyinka ku soo dhawaada. daawadayaal waxa ayaan qodobadii ugu door karoonaa barnaamijkeena dhacdooyinka maanta telefishinka qaranka Soomaaliyeed. galabta anigoo Ismaaciil Maxamed ayaa barnaamijka idiin tabin doonaa. aynu ka hormarnay maalmihii lasoo dhaafay waxaa heshiis aagga ganacsiga xorta ah ee qaaradda Afrika loogu yeeray waxa uu ka socday waddanka Ghana gaar ahaan magaaladiisa Accra. waxaynu eegi doonaa dowladda Soomaaliya waxaa ku matalaya heshiiskaasi agaasimaha waaxda ganacsiga iyo suuqgeynta ee wasaaradda ganacsiga xukuumadda federaalka Soomaaliya. injineer Axmed ayaa qadka iskaabkaasi toosa ugu jira. injineer Axmed, daa'im maqasho, galab wanaagsan. galab wanaagsan Ismaaciil, aad iyo aad baan ku maqlaa maasantiin. Axmed, oo telefishinka qaranka iyo barnaamijka dhacdooyinkaba ku soo dhawaaw, bal heshiiskaasi si guud faahfaahin uga bixi. heshiiskan waa heshiis la yiraahdo heshiiska aagga ganacsiga xorta ee qaaradda Afrika oo ay ku mideysan yihiin 54 waddan ee qaaradda Afrika. keliya waxaan saxeexin dowladda Eritrea. dowladda Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada saxeexay heshiiskan. kala qaybgalo jira wadahadalo heshiiska intuu socday. heshiisku markuu waxa uu dhigayaa in la isku furo dhammaan suuqyada qaaradda Afrika oo meesha laga saaro caqabadaha canshuurta iyo waxyaabaha canshuurta ahayn si loo fududeeyo ganacsiga wadamaduna ay u helaan suuq ballaaran ee qaaradda dhexdeeda ah. Axmed, waa mahadsan tahay. heshiiskaasi waxaa ku matalaysay dowladda Soomaaliya oo waxaad tahay agaasimihii waaxda ganacsiga iyo suuqgeynta ee wasaaradda ganacsiga xukuumadda federaalka Soomaaliya. Axmed, markaa eegto heshiiskaasi, goor muu soo gabangabobay dowladda Soomaaliyana maxay heshiiskaasi la shir tagtay? Ismaaciil, aad u mahadsan tahay. heshiiskan wuxuu bilaabay 2012-kii ayaa kulan aan caadi ahayn madaxweynayaasha qaaradda Afrika ay yeesheen. ayay isku raaceen in la sameeyo heshiiskan aagga ganacsiga xorta ee loo yaqaan African Continental Free Trade Area. Soomaaliya wadamadii saxeexay ayay ka mid ahayd. haddana Soomaaliya waxay dhaqangelinteeda ama golaha wasiirada ayaa waxay ogolaaday inay dhaqangeliyaan Agoosto 2020. haddana wuxuu hor yaalaa baarlamaanka. heshiiskan 2021 January 1-deedii ayay qaaraddu waxay ku dhawaaqday in heshiiskii uu bilaabo ganacsigii uu bilaabo qaaradda dhexdeeda. shixnadii ugu horeysana ay laga faa'iideystay oo dowladda Ghana ay u dirtay maraakiib ganacsi ama badeecad ganacsi ay u dirtay waddanka Koonfur Afrika iyo waddanka Guinea Bissau. hadda waxaan u joognaa shirkan in la dhammaystiro dhammaan dokumentiyada la xiriira ganacsiga oo si u fududaato dokumentigii ama ganacsatadii ay u helaan qaaradda dhexdeeda. dokumentiyadii loogu talagalay ganacsiga ugu horeysa waxaa la yiraahdo Rules of Origin Certificate iyo waxyaabo kaloo lamid ah. shirka wuxuu bilowday hadda aan joogno 18-ka bishi ayuu bilowday, wuxuuna gabangabooyaa 23-ka bisha. heshiiska marka shirku marka heer technical oo anaku aan ku matalayno wafdi aan ka kooban 2 qofood iyo heer maxalliga wasiir. hadda waxaa gabangabo maraya heerkii technicalka ama farsamada ayaa gabangabo maraya si loo dhammaystiro dhammaan dokumentiyada. marka Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada ka shaqeynaya heshiiskan inuu dhaqan galo kana faa'iideystaa dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed iyo ganacsatada qaaradda dhexdeeda. sida aan ka warqabno qaaraddu iskuma dhexdeeda ganacsi ma sameyso,
waxay dhoofisana banaankii u dhoofisaa, waxay soo keenstana banaankii keensataa jayna yurub. Heshiiska marka wuxuu ku yimid qaaradda dhexdeeda in ganacsiga lasu furoor anaku aan wax kala iibsano, anaku aan wax kala gadano dhexdeena, aan kala ganacsano. Heshiiskan Soomaaliya dan weyna ugu jirta. Soomaaliya waxay kamid tahay wadamada geeska ku yaala, meel istaraatiijiyada ku yaala, badeecado fiicana soo saarta. Ganacsata Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin inuu dhammaystiro dokumentiyadii la xiriira ganacsiga si loo dhoofiyo badeecadaha aan dhoofino, ay kamid tahay xoolaha, ay kamid yihiin fiishka, ay kamid yihiin dalagga beeraha kasoo ga'a. Sidaas darteed heshiiskan aad iyo aad muhiim u yahay kobaca dhaqaale ee Soomaaliya. Sidaa ka dhawaajisay, markaynu eegno heshiiskan maalmihii lasoo dhaafay ka socda Gaana, gaar ahaan magaalada Accra, qodobadii ugu muhiimsanaa ee looga hadlay maxaa ka mid ah? Si guudna heshiisku muxuu qeexayaa? Heshiisku waxa uu qeexayaa, sidaan horena kuugu sheegay, in meesha laga saaro canshuuraha oo badeecadaha markii qaaradda dhexdeeda wadamada ku heshiiyay heshiiskan, markii aad badeecad dhoofinaysay, tusaale ahaan ay Soomaaliya dhoofinayso Malaya, u dhoofinayso Kenya ama South Africa ama Egypti, inaan laga qaadin canshuur oo canshuurta meesha laga saaro ama canshuurta la dhimo oo laga dhigo wax aad u yar. Sidoo kale heshiisku wuxuu dhigayaa in capitalka ama maxaa la yiraahdaa lacagaha isku socodkooda free laga dhigo dadka iyo maxaa la yiraahdaa shaqaalahana ay qaaradda xuduud iskaga gudbaan oo free laga dhigo, ayuu dhigayaa heshiiska. Qodobada ugu muhiimsan oo looga hadlayay maalmaha aanu joognay shirkan waxaa kamid a in la dhammaystiro dokumentiyada, in wadamadu ay ansixiyaan, wadamada aan ansixinin heshiiska, inay soo gudbiyaan badeecadaha ay u qeybgalayaan heshiiska, waxa la yidhahdo tariif afarka, inay soo gudbiyaan ayaa aada looga doodayay. Wadamada qaarad sida aan ka warheyno, wadana horay maxaa la yidhahda dhaqaalahoodu u socdaa wadana waa wadamo soo koraya sida Soomaaliya ay kamid tahay. Marka heshiiska waxaad haysataa wadamadaasoo kale waxay haystaan flexibility, waxay haystaan oo siinaya badeecado badan inaysan overgareynin. Marka heshiiskan markasta si guud dhaqaalaha Soomaaliya iyo guud ahaan Soomaaliya aad u muhiim ugu yahay. Guud, markaynu eegno injineer Axmed Sheekh Cabdulaahi, heshiiskani sidaa ka dhawaajisaba wuxuu fududeynayaa in badeecadaha la isku gudbiyo. Soomaaliya meel istaraatiijiga ayay ku taallaa, dekedo badanna waa ay leedahay, waxayna daris dhow la tahay Itoobiya oo aan wax dekeda iyo wax bada toona lahayn. Soomaaliya muxuu heshiiskani faa'iido gooniya oo u leeyahay yaad isleedahay? Iyo qaaradda Afrika qabsan doonta waxaa ka mid ah infrastructure-ka ama kaabayaasha dhaqaalaha oo aad u liita qaaradda dhexdeeda. Wadooyin waaweyn oo isu gudba xuduudaha ma lahan qaaraddu, railways ama tareenno badeecadaha gudbiya ma lahan, diyaaradaha ama logistikada qaada agabka badeecadaha aad u yaryihiin qaaradda Afrika dhexdeeda. Soomaaliya waxay ku taallaa meel istaraatiijiyada, Soomaaliya waxay isku xidhi kartaa badeecadaha ama ganacsiga ka imaanaya koonfurta Afrika ilaa badeecadaha gaaraya waqooyiga Afrika ilaa iyo bariga Afrika ayay isku xiri kartaa Soomaaliya. Soomaaliya waxay leedahay istaraatiijiyad badeed oo ballaaran, waxay leedahay istaraatiijiyad hawadeed oo ballaaran. Faa'iidada kale ugu weyn waxa waaya Soomaaliya waxaan daris la nahay Itoobiya oo 100 milyan ka badan, waa suuqyada ugu ballaaran, waa suuqa labaad ee ugu ballaaran qaaradda Afrika. Waxaan marti gelin karnaa inaan dadkaas tirada badan oo suuqaas ballaarana inaan ku marti gelino inay dekedaheena iyo isticmaalaan dowladduna iyo maxaal dhaqaalana oo kasoo galo. Sidoo kale badeecadeen aan u iibgeyno suuqaas ballaaran, waxyaaba aan soo saarno aan u iibgeyno, ayuu maxaa la yidhahdaa fursado fiican marka u noqon doonaa Soomaaliya hadduu ilaahdo heshiiskan. Axmed, imise waddan oo qaaradda Afrika ayaa heshiiskani ku mideysan oo kasoo qayb galay? Qaaraddu 55 dal ayay qaaraddu ka kooban tahay. Waxaa saxiixay 54 dal keliya, waxaa saxiixin wadankii 55-aad oo Eritrea, iyadana waa kolley waa saxiixi doontaa haddii waa aragta faa'iido ugu jira. Sidaas darteed hadda waxaa ku mideysan heshiiska 54 dal, waxaana ansixiyey ilaa 34 dal ayaa ansixiyey oo marsiiyey hababkii ama procedure-kii shariicadeed legitimity-ga marsiiyey. Soomaaliya marka heer waxay joogan tahay position-ka Soomaaliya taaganta waxa waaye, golaha wasiirada ayaa ogolaaday in heshiiska la ansixiyo. Waxaan sugaynaa inay ansixiyaan baarlamaanka, kadibna maxaa la yidhahdaa madaxweyne uu saxiixo, kadibna waxaa la diyaarin doonaa siyaasadii iyo istaraatiijiyadii lagu ansixi lahay ama lagu fulin lahay heshiiska ayaa la diyaarinaa, iyo waxaa la diyaarinaa dokumentiga ama tariif ofarka waxa la yidhaahdo looga mid noqon lahay heshiiskan ayaa la diyaarin doonaa insha allah diilaado. Inu egno wasaaradda ganacsiga oo aad ka mid tahay oo aad ka tahay agaasimaha waaxda ganacsiga iyo suuqgeynta,
heshiiskani sidee u aragtaa faa'iido nooceese ayay ka fili kartaa in dalka iyo dadka buu u leeyahay? Heshiiskan maadaama uu yahay heshiis arrimaha ganacsiga la xidhiidha, waxaa ka shaqeynaya oo soo waday wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowladda federaalk Soomaaliya iyadoo kaashanaysa hay-adaha dowladda ee arrimaha ganacsiga taabanaya sida wasaaradda maaliyadda, qeybta customiska, booliska arrimaha maxaa la yidhaha financial ilaaliya turbataariya loo yaqaano, immigrationka, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda howlaha guud, wasaaradda teknolojiyadda iyo isgaarsiinta, iyo hay-ad kastoo dowladeed ee arrimaha ganacsiga la xiriira. Wasaaraddu waxa ay u aragtaa in heshiiskan uu muhiim gooni u leeyahay Soomaaliya. Sidaad ognahay, dhaqaalaheenna wuxuu ku tiirsan yahay ama arrimaheenna maaliyadda waxay ku tiirsan yihiin saaxiibadeenna waxyaaba aan ka helno. Waxaan kaga maarmaynaa haddii aan ganacsigan sidii ugu faa'iidaysano, aan rajaynayno ugu faa'iidaysano, waxaan ka maarmaynaa dhaqaalahaas tirada badan oo aan saaxiibadeena mar kasta aan weydiisanayno oan leenahay halkaba. Sababtu waxay tahay waxaan u baahan inaan wax badan dhoofino, waxaan u baahanahay inaan dhoofino waxyaabo la warshadeeyey, badeecado la warshadeeyey, waxaan u baahanahay inaan dhoofino adeegyo, waxaan u baahanahay inaan suuqeena furno oo aan dalxiiskii iyo infrastructurekii aan ka shaqeyno dalkan dalxiisyaal badan yimaadaan oo aan dhoofino dalxiis. Waxaan u baahanahay dhakhaatiirteenna iyo macalimiinteenna iyo professoradeena inay ka faa'iidaystaan suuqan oo ay u maxaa la yidhahdaa adeeg u bixiyaan wadamada South Africa iyo Kenya, Egypt iyo Nigeria ay tagaan, ayagoo macalimiin, ayagoo dhakhaatiir, ayagoo lawyers ay ka shaqeeyaan mustaqbalka. Waxaan rajaynaynaa inaan haddii aan ka faa'iidaysano heshiiskan inuu dalkeenna waxtar u noqdo, gaar ahaan kobaca dhaqaalaha ee Soomaaliya. Maxamed Sheekh Cabdulaahi oo magaalada Accra ee waddanka Ghana, qadka Skype-ka barnaamijka dhacdooyinka ugu soo biray ayuu ahaa Axmed, waa agaasimaha waaxda ganacsiga iyo suuqgeynta ee wasaaradda ganacsiga. Axmed, waad ku mahadsan tahay ka qaybgalkaaga barnaamijka iyo sida aad waqtigaaga nooga faa'iidaysay adiga oo mashquulsan. Weli daawadeyaal, waxaad daawanaysaan barnaamijkeena dhacdooyinka maanta telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Markaana aynu eegno, Ra-iisul Wasaare Roble ayaa kulan la qaatay hay-adaha amniga iyo maamulka gobolka Banaadir. Kulanka Ra-iisul Wasaaraha ayaa daarnaa sidii amniga si guud caasimadda loo xasilin lahaa iyada oo dalka si guud doorashooyin uu hadda wajahayo. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, qaar ka mid a wasiirada xukuumadda, iyo si guud taliyaha booliska iyo taliyayaasha kale ee amniga. Kulankan marka uu soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, isagoona shirkan iyo waxa uu ku saabsanaa faahfaahin ka bixiyey. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم مانتا رئيس وزارها جمهورية فدرالك الصومالية مدن محمد حسين روبلي وحاو كلان قارها وكساب سنة أمنك قود دلك قارهان حلقان مهم كاه دلك واسكود يارينا يو دورشادة أولي يشي هيئدها دولد يقابل سنة أمنك وزاردها يو تلسيادة يو معمل كقبل كبنادر ra-iisul wasaaruhu waxa uu mas-uuliyiinta ula kulmay oo kala duwan faray in la dardargeliyo howlaha la xiriira adkaynta amniga guud ee dalka iyo gaar ahaan goobaha ay doorashooyinku ka dhacayaan. Waxa ay saraakiisha amnigu halkaas ku soo bandhigeen qorshahooda ku aadan adkaynta guud ee dalka iyo dagaalka ka dhanka ah argagixisada oo markasta isku dayeysa in ay dadka Soomaalida cabsi geliyaan inay hor istaagaan horumarka. Waxaa ra-iisul wasaaruhu uu ammaanay runtii doorka weyn ee ciidamada amniga qaybahooda kala duwan ay ugu jiraan in dalka amnigiisa la adkeeyo. Sidoo kaleeto kulanka waxaa looga hadlay sidii dadweynaha Soomaaliyeed ay door weyn uga qaadan lahaayeen gacansiinta ciidamada amniga iyo sida ay uga caawin lahaayeen wax kasta oo ka hortagaya falalka argagixisada oo inta ay dowladdu mashquulka ku tahay inay nabadgelyada sugto, iyaguna mashquul ku ah inay nabadgelyo darro abuuraan. inta ciidamada amnigu ay ku mashquulsan yihiin inay qof Soomaaliyeed badbaadiyaan, iyaguna mashquul ka ah inay qof Soomaaliyeed dilaan. Marka dowladda Soomaaliyeed waxa ay dadweynaha Soomaaliyeed uga mahad celinaysaa dadaalka weyn iyo dowrka weyn ee runta ay ku leeyihiin sugidda amniga iyo aaminaadda ballaaran iyo la shaqaynta ballaaran ee bilba bisha ka dambaysa soo kordhaysa muxuu ahaa ay siiyeen ciidamada qaranka oo la-aanta wada shaqaynta ay shacabka la leeyihiin aanay suurtageli lahayn in amniga ay sida uu yahay uu ahaado. Waxaan jeclahay markaa halkan inaan baaq uga jeediyo guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku nool caasimadda Muqdisho,
in ay feejignaantooda iyo muxuu ahaa dareenkooda ku aadan dhagarta cadowga ay kor u qaadaan. Waa ogtihiin maalmihii dambe falalka argagixisadu ay isku dayeysay inay maaragtay ku cabsi geliyaan dadka, marka dadka Soomaaliyeed ee ganacsatada ah iyo kuwa xaafadaha degan iyo qof kastoo Soomaaliyeed, waxaan ka codsanaynaa inuu dareenkiisa kor u qaado, inuu ogaado dadka agihiisa socda iyo dadka dariskiisa ah iyo dadka u imaanaya iyo waxa looga shaqaynayo gurigiisa ama dukaankiisa ama waddada horumarta. Dhammaantood waxaan inagoo u mahad celinayna leenaha dadka Soomaaliyeed aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Fadlan gacan siiya ciidamada amniga ee u taagan inay nabadgelyadeena ka shaqeeyaan, inay idinka badbaadiyaan cadowga raba in si kasta oo ay noo wax yeeli karaan dhammaanteen ay noo wax yeelaan. Waa mahadsan tihiin. Dawadeelkaasina wuxuu ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala oo faahfaahinayay shir golaha shir wasiirka koowaad ee xukuumadda ahna ra-iisul wasaaraha uu amniga kala hadlayay si guud maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adaha amniga ee caasimadda. Markaana waxaynu aadaynaa dhanka iyo dalka Mareykanka, magaaladaasi Minnesota ee dalka Mareykanka, kadib markii xalay madaxweynaha 46 ee Mareykanka Joe Biden la caleemo saaray, ayaa waxa uu madaxweynuhu sameeyey amarkii Soomaalida lagu xayiray in uu dikreeto ka soo saaray. Warbixin arrimahaasi ku saabsan ayaa waxaa dalka Mareykanka nooga soo diray wariyaheenna Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil. Aad iyo aad ugu faraxsanahay in Joe Biden oo xilka la wareegay maanta si toosa iyadoo horey loo doortay. Waxaa si rasmi ah loo dhaariyay madaxweynihii 46 ee dalka Mareykanka mudane Joe Biden iyo madaxweyne ku-xigeenkii 48 ee Mareykanka Kamala Harris. Dhaartan ayaa ah mid taariikhi ah. Joe Biden ayaa noqonaya madaxweynihii ugu da'da weynaa ee qabta xafiiska madaxweynaha Mareykanka. Kamala Harris waxa ay noqotay madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreysay taariikhda Mareykanka oo dumar ah, sidoo kalena madow ah oo haddana ay iska dhaleen laba qof oo soo galooti ah. Taariikhdan cusub ee diiwaanka gashay maanta ayaa laga soo dhaweeyey guud ahaan caalamka, gaar ahaan Mareykanka, oo muddooyinka dambe ay ka dhaceen falal amni darro oo la xiriira doorashada looga guuleystay madaxweyne Trump. Madaxweyne Trump oo xafiiska baneeyay ayaa isagu kasoo qayb galeen xafladii xilwareejinta iyo dhaarintii isugu jirtay, walow ay kasoo qayb galeen madaxweyne ku-xigeenkiisa Mark Pence. Xafladda oo si layfa looga daawanayay tiifiyada caalamka adduunka, ayaa waxaa madaxweyne Biden khudbadiisa ka mid ahaa inuu yidhi waxaan noqon doonaa madaxweynaha shacabka Mareykanka oo dhan, isagoo ula jeeday inay siyaasadiisa iyo loolankii doorashada ay dhammaatay waddankuna u baahan yahay inuu ku soo laabto noloshii caadiga ahayd ee isbedeshay muddadii xileedkii uu madaxweyne Trump u hayay. Sidoo kale xilwareejinta iyo dhaarinta waxaa kasoo qayb galay madaxweynayaashii hore ee Mareykanka oo kale ahaa Bill Clinton, George W. Bush iyo Barack Obama. Madaxweyne Joe Biden ayaa waxaa dhaariyay guddoomiyaha maxkamadda dastuuriga ee sare John Roberts. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Kamala Harris waxaa dhaarisay Sonia Sotomayor oo ka mid ahaa 9-kii garsoore ee maxkamadda sare. Madaxweyne Joe Biden waxaa horyaala shaqooyin aad u badan oo ay ka mid yihiin isu keenida shacabka Mareykanka oo ku kala qaybsamay doorashada iyo kala laabashada dikirootooyin madaxweyne oo horey u saxiixay madaxweyne Trump, taasoo ay ka mid yihiin xayiraadii waddamada muslimka oo ay Soomaaliya ka mid tahay. Madaxweyne Joe Biden marka uu xilka la wareegay saacada kadib, waxa uu xayiraadii ka qaaday waddamada muslimiinta oo ay Soomaaliya ka mid ahayd. Waxaan arrintaas soo dhaweeyey qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed. Runtii farxad ayay maanta noo tahay in John Biden loo dhaariyo xilka madaxweyne. Waxaan dareemaynay dhibaatooyin aad u fara badan oo mas-uuliyad iyo ay ku jirto in mataqaanaa midabta koor la midabta koor iyo dadka soo gulatay, marka aadan ugu faraxsannahay waana soo dhaweyn. Arrintaas waxay ii sameynaysaa anuduu qof Soomaali baan ahay, dadkii naga la midka ahay Soomaalida janis ka lahaa ama opportunity u helaa inay waddanka yimaadaan buu hortaagnaa. Laakiin ninkan waxyaabaha uu macnaha horeba ka saxay waxaa ka mid ah inay dadkii oo dhan ay u siman yihiin Mareykan oo discriminationki ka dhammaaday meeshii, oo qof walba oo janis era ama qof halkan ka jooga ama waxbarasho u imaanay ama caafimaad u imaanay kulli in loo siman yahay. Marka taas waxaan leenahay aad baan ugu faraxsanahay arrintaas. Maanta uu madaxweynaha cusub ee Mareykanka uu ku laaqay Mr. Biden, aniga ahaanteyda waxay ii tahay mataqaanaa farxad. Aad iyo aad ugu faraxsanahay in Joe Biden oo xilka la wareegay maanta si toosa iyadoo horey loo doortay. Waxaan aad ugu faraxsanahay in laga qaaday Soomaaliya xayiraadii saareed dhanka socdaalka iyada iyo wadamo badan oo Islaana, oo hadda ka bacday dadka Soomaalida iyo dadka Muslimka ay si toosa u imaan karaan Mareykanka. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka Minneapolis, Mareykanka. Dawadeyaal, warbixintaasi waxay ku saabsaneyd madaxweyne Joe Biden markii la caleemo saaray dadka Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ayaa
aragtidooda ku aadan madaxweynaha iyo suguud dikreeto uu madaxweynuhu saxiixay oo kaga qaadayay wadamadii muslimiinta ahaa ee laga xanibay dalkaasi Mareykanka inta uu ku sugnaa madaxweyne Donald Trump ka qaaday. Dadka Soomaaliyeed ayaa aragtidooda magaalada Minnesota kula wareystay wariyaheena Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil. Warbixintaasi kadib waxaan rabnaa inaynu arrimahaasi falanqeyno. Waxaa qadka iskaabka igula jira oo hadda igula sugan magaalada Sheffield ee waqooyiga Ingiriiskana kaga jira Injineer Axmed Abtidoon. Haddaa imaqasho Injineer Axmed Abtidoon, garab wanaagsan soo dhow. barnaamijka soo dhawaaw warbixintaasi sidaa ka dheehan karta madaxweyne Joe Biden calay masaarkiisa kadib dadka Soomaaliyeed ee reer Minnesota aaday u soo dhaweeyeen bal arrimahaasi hore u gal. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa mahadsantaha marka ugu horreysa Fiore. Marka xiga bal inta aanan calay masaarka gelin waxaan rabi lahaa wax yar inaan maaragtay la wadaago daawadaasha qiimaha iyo qaayaha leh madaxweynihi meesha ka tegay Donald Trump. Runtii Donald Trump waxa weeye waa madaxweynihii ugu horreeyay ee Mareykanka ee aan xil wareejin sameynin. Wuxuu kaloo yahay madaxweynihii ugu horreeyay ee Mareykanka ee laba jeer dacwad xilkayoobana lagu soo oogo. Asagoo calaysan ayuu mataqaanaa shalay aroortiiba ka hayaamay aqalka cad. Waxa iyadana xusid mudan bisha lixdeeda weerarkii lagu soo qaaday Capitolka aqalka ma garanaysaa labada aqal ay degan yihiin Capitol Hill loo yaqaano. Weerarkaas oo dhibaato fara badan geystay, shan qof ay ku dhimatay, dacwadiisina ay socoto, asagana madaxa loo saaray. Marka arrimahaasu waa arrimo runtii aad iyo aad u foolxun, fawdo ah oo mataqaana uu kaga tega meesha, asagoo doodiisa ugu weyn ay tahay in aan doorashada cadaalad u dhicin, in asagoo uu guuleystay uusan aqoonsan doonin, runtiina laga xaday lagana boobay ayuu aaminsan yahay. Asaga keliyana maahe taageerayaashiisa oo Donald Trump waxa uu codeeyay adigu dad lagu qiyaasay ilaa 74 million taageerayaal matriin ah oo aad iyo aad u aaminsanna wata ayuu wuxuu ka dhaadhiciyay in doorashada laga xaday. Marka taas waa taas. Haddaa su-aashaad u soo noqdo, Joe Biden runtii wuxuu la wareegay ama wuxuu la wareegay dal runtii aad iyo aad laysu haysto caqabado dhaqaale jiraan, caqabado siyaasadeed oo iska soo horjeeda uu jiro, isla markaasna caqabado kale oo caafimaad oo cudurkaasa Mareykanka ah ee COVID-19 uu farakul ku hayo waddanka Mareykanka, iyadoo sidan loo su-aano aan maqlaynaba maalin walba ilaa 2,000 oo qof dad ka badan ay Mareykanka ku dhimanayaan runtii aafo weynna ku haysta. Marka wuxuu la wareegay meel runtii caqabad weyn ka taalo. Waxa weeye shaqadiisa ugu horeysa uu balla qaadanayo inuu dad u keeni doono ummadaas. May isu keeni doonaa mise maya? Ma isu tageli doontaa mise maya? Dootaaga weeye Fiore oo runtii shaki weyn laga qabo arintaas inay 4 sano soo socota uu isu tageli doono Joe Biden iyo madaxweyne ku-xigeenka Harris. Injineer Axmed Abtidoon warsame, markaynu eegno Soomaalidu maxay ku xasuusan doontaa Donald Trump inuu iman doonaa Biden iyo arrimihiisa? Dadka Soomaaliyeed maxay ku xasuusan doonaan madaxweynihii xilka ka degay ee 45-aad? Waa su'aal aad iyo aad u fiican. Meeshana ku jirta runtii ninka la yiraahdo Donald Trump nigu waxa uu ahaa Soomaalida cadaawad fara badan u haya, nacayb fara badan u haya, goobo fara badanna kaga hadlay, muujiyena aan qarsanin, ku tilmaamay dad ka yimid dhul fawdo ah, dul bila sharci ah oo laga aqoona waxa loo yaqaano rule of law-ga, dad magaranaysa argagixiso ah inay yihiin ku shaabadeeyey, loona baahan yahay in waddanka Mareykanka laga celiyo oo aan maaragtay aan loo ogolaan inay Mareykanka soo galaan. Waxay kaloo dagaal xoogan uu ku qaaday gabadha aqalka aqalka hoose ku jirta Ilhaam, ayuu iyadana maaragtay ku qaaday weerar runtii xagga afka ah oo meel walbu istaagaba maaragtay uu ku fadeexaday ama maaragtay uu qaymaheeda uu isku dayay inuu hoos u dhigo. Runtii una muujiyo dadka inay iyada iyo gabar kale waxaa jirta asalkeedu Falastiiniya tahay, oo Rashida la yiraahdo, iyada lafteedana awl gabdhahaas uu olola weyn ku qaaday asagoo u tusay dadka inay argagixisan yihiin, argagixisada taageerayaan yuhuudda necab yihiin. Marka arrimahaas Soomaalida runtii aad buu ugu fogaaday.
waxayna muujinaysaa arintaas oo runtii banaanka soo dhigtay nacaybka uu guud ahaanba u hayo ummadaha muslimiinta ah iyo waxa kaloo muujiyey jacayl fara badan uu hayo dadka yuhuudda ah asagoo maartay u sharciyeeyey dhulkii falastiiniinta in ay yuhuuddu gebi ahaanba la wareegi karto sharciyadna u leedahay marka Donald Trump cadowga islaamka ayuu ahaa soomaaliduna taas ay ku xadsan doontaa markaynu eegno dhanka iyo madaxweynaha 46aad xalay la caleema saaray Joe Biden Mr. Biden caleemisaarkiisu sidoo u dhacay iyo qaabkii caleemisaarkii madaxweynayaasha hore marka aad eegto maxaa farqiga u dhaxaya madaxweyne Trumpna xalay ma joogay goobta caleemisaarka kuntii farqi weyn baa u dhaxaya dhowr sababood awoodba waa mid magaaladii Washington DC waxay noqotay goob dagaal bay noqotay 2020 kun oo ciidan ayaa la isugu soo aruriyay waxa kale oo la joojiyay dadkii faraha badnaa ee ka qaybgali jiray maaranta caleema saarka waa la joojiyay goobihii ay istaagi jireen oo dhan calamo ayaa la suray runtii way ka hooseysay maartay caleema saarkadii hore waxaana ku sababeeyay madaxweynaha cusub in ay tahay cudurkan safareenka oo Mareykanka farqul ku haya awoodood inaan meeshaas la isugu imaan waxa kaliya oo casuumadda ka soo qayb galay waxay ahaayeen xildhibaanada labada aqal iyo maaragtay madaxdii hore ee soo martay meesha iyo xoogaa maaragtay dad mas-uuliyiin dowladda ka mid ahaa ayuunbaa meesha lagu casuumay waxa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenkii oo runtii ka madax adeegay Donald Trump dhaqankiisa ah inaan laga qayb gelin doorashada caleema saarka aan laga qayb gelin lana siin sharciyadba siduu asagu arkay inaysan sharciyad ahayn guusha mataqaana ninka loo yaqaano Joe Biden marka runtii way ka hooseysay caqabadahaas aawadood marka lama dhihi karo caleema saar weyn oo maarata marxabayn ayay ahayd balse arrin yaroo qabowo waxay ahayd maaragtay lagu soo dhaweeyey madaxweynaha cusub ee aqalka White House-ka Fiore markaynu eegno dhanka iyo caleema saarka kadib madaxweynuhu waxa uu saxiixay dikretooyin dhowra dikretooyinkaas uu madaxweynaha saxiixay maxaa ka mid ahaa dikretooyin la tadriibtoon lagu qiyaasay ayuu saxiixay waxaa ka mid ahaa wixii alla wixii uu horay Donald Trump uu maartay sharciyada uu soo saaray ayaa dib loo baabiyay waxaa ka mid ah tan 7 dal ee islaamka ah ee loo diiday inay soo galaan Mareykanka waxaa kamid a arinta cimilada ee Paris heshiiska cimilada Paris baa kamid a waxaa kamid ahaa magaranaysaa wareegtooyin fara badan oo uu saxiixay Donald Trump dhammaantoodba waa lalaalay runtii waxaa muuqata maanta Mareykanku inuu jihadii bedelay Donald Trump oo runtii wadamada saaxiibka la ah Mareykankana qalqal iyo maaragta cabsi geliyey geliyey maaragtay in maaragtay saaxiibtinimadiiba uu meesha ka saaray isagoo isla markaasna magaranaysaa dadkii Mareykanka loo arkay cadow inuu yihiin sida Raashiya iyo China iyo waddanka la yidhaahdo maaragtay North Korea iyo aad ugu durtay xagga ammaanna dusha kala saaray arrimahaasoo dhani maaragtay arrin waxay noqotay wadamada reer galbeedka walwal fara badan iyo qalqalba gelisay marka runtii waxaasoo dhan dib baa loo laalay awooddii nidaamka uu soo celinayo sheegay siyaasadda oo dhan ay isbedelayso dariiqa dhinacii loo socday maaha dhinac kale loo leexanayo laakiin su-aasha ugu weyn ee Donald ninka la yidhaahdo Joe Biden hortaalla xigmadda ugu weyna ah Mareykanka ma isu keeni doonaa ummaddan kala taagan ummaddan is-aamini la ummaddan runtii barobar Donald Trump raacsan tahay meel ma isugu soo dumi doonaa taas way su-aasha meesha xigmadda taalla shaki weyn baana ka jira marka la eego marxaladdu meesha ay taagan tahay iyo eebooyinka aafooyinka aad u waaweyn oo uu dhexdhiga Donald Trump shucubweynaha reer Mareykanka markaynu nimaano dhanka iyo xayiraadihii uu ka qaaday arrintii Muslim Bank ama 7 dal ee uu madaxweynuhu xayiraadaha ka qaaday dalka Soomaaliya ayaa ka mid ah arrimahaasi markaad eegto dadka Soomaaliyeed qaabka ay u arkaan iyo isu guud madaxweynaha hadda talada haya arrinkaasi ma ku heli doonaa taageerayaal dheeriya marka la eego ballanqaadkiisana way ka mid ahayd waqtiyadii doorashada taageero badan wuxuu ku helayaa waxaa jiray horta
dadka Mareykanka dad fara badan oo intii ka soo horjeeday siyaasadda aad iyo aad u qallafsan ee Donald Trump uu isticmaalay. Joe Biden Soomaaliya way ka faa'iidi doontaa, wuxuu ballan qaaday dowlad inuu samayn doono u eg Mareykan. Mareykanku waa shucuub kala duwan oo madow leh, cadaan leh, haddii ilaahay dadka Aasiyaanka leh, Muslimka oo dhan ama dunida oo dhan dadka ka kooban ayaa Mareykan wada degan. Marka dowlad xukuumad waxaa samayn doonaa oo yiri ka turjumaysa shucuubahaas faraha badan ee kala duwan ee ku wada nool waddanka Mareykanka. Marka waxaan filaynaa anagu haddaan Soomaalilan runtii waxaan filaynaa in maarata xiriirka Mareykanka iyo Soomaalida u fiicnaado, hadday yihiin Soomaalida Mareykanka ka degan iyo hadday yihiin Soomaalida Soomaaliyaba in xiriirkooda fiicnaan doono. Waxaan rajaynaynaa in ma garanaysaa barnaamijkii la dagaalanka argagixisada ee uu joojiyey Donald Trump iyo matalan dib loo yegleeli doono. Waxaa kaloo la fili karaa in ma garanaysaa Joe Biden uu runtii geeska Afrika hadday ahaan leed xagga amniga, hadday ahaan leed xagga dhaqaalaha, iyo hadday ahaan leed xagga siyaasadaba ay mataqaana uu ka taageeri doono. Waa arrimaha ay Soomaalidu runtii aan isleenahay way dhici doonaan. Dhinaca kale markaan eegno, kolley Joe Biden caqabado fara badan oo laga yaabo inuu maarata afarta sanaba sidii Donald Trump afar sano oo maarata mashkiladooyin ah oo waddanka gudihiisa ah ayuu isaguna uu la kulmi doono, taasuna ay caqabad ku noqon doonto sidaan anigu isleeyahay Joe Biden in maarata dowladdiisu ay hore u socoto, la qasqasi doono. Inkastoo ay haystaan fursad ay labada aqalba ma garanaysaa ay dimuqraadku la wareegeen ama mataqaana xisbiga hadda maarata xukunka haya ay la wareegeen, taasuna ay u sahlayso maarata sharciyo fara badan inuu meel mariyo. Laakiin caqabaduna waa halkeeda. Runtii shaqo aad iyo aad u adag oo dhib badan ayaa sugaysa. Donald Trumpna shalay wuxuu sheegay inaanu tegin, uu soo noqonayo, uu dagaalamayo. Taas lafteedu waxay noqon doontaa caqabadaha ugu waaweyn ee hortaagnaan doona Joe Biden ayay noqon doontaa. Gunaanadka inuu taagan nahay Biden waa madaxweynaha ugu da'da weyn marka la eego madaxweynayaashii Mareykanka soo maray. Si guud markaad eegto xaaladda Mareykanka hadda aad baa looga dheeranayaa xag nabadgelyo iyo xag dimuqraadiyaadba. Xiriiradii dunida ay la lahaayeenna waxaa muddaa in maalmihii dambe intuu Trump uu joogay mugdi badan uu ka jiray. Maxaa laga filan karaa madaxweyne Joe Biden maadaama hadda uu noqday madaxweynihii 46aad loona dhaariyay kursiga madaxtinimo? Waa nin waayeel ah. Inkastoo maartay gabadha madaxweyne ku-xigeenka Kamala Harris runtii isleeyahay shaqada inta badan wax badan bay qaban doontaa, way ka awood badnaan doontaa madaxweyne ku-xigeenadii hore ee soo maray dalka, maadaama uu isagu xataa u ballan qaaday markii horeba inuu awoodda qeyb ballaaran ka siin doono. Runtii arrintaas da'da dhowr jeerba waa laga hadlay. Ma garanaysaa waxaa la hubaa horta inuusan 40 sano dhaafi doonin, uusan ka badan, uusan isu soo sharci doonin ama suurtagal u noqon waaba haddii uu dhammaysto 40 sanaba. Marka runtii gabadhaas, inkastoo mataqaanaa gabadha lafteeda ay leedahay taageerayaal fara badan, waa gabar madow ah, waa gabar Aasiyaan ah oo mataqaana xagga hooyada Hindi ka ah, waa gabar Mareykanka ku dhalatay, waa gabar mataqaana shaqooyin aad iyo aad u heer sareeya ah, senator bay hadda ahayd, soo qabatay. Waxay kaloo gobolka ugu weyn Mareykanka ka ahayd, ma garanaysaa xeer ilaaliyaha guud ayay muddo ka ahayd. Marka runtii waxyaabahaas way taabi doonaan, balse hooskii nacaybka badan ka buuxay ee Donald Trump meesha kama maqnaa isaguna, arrimahaas ayaa runtii caqabadaha ugu waaweyn ee dalka maarata soo food saari doona ayaan arkayaa. Wuxuu runtii isagu hadda xoogga ugu weyn la saarayaa dowladda Mareykanka ee cusub in cudurkaas Mareykanka ee caabuqa ee sababada dila in ay dagaal culus ku qaadaan, in ma garanaysaa wax alla wixii lahayo dhaqaale ah lagula tacaalo. Marka shaqooyin aad iyo aad u fara badan oo runtii aan sahlanayn iyo dalkii oo maartay aan dal wada socda ahayn ayaa horyaalla. Anigu kollay aragtideyda waxaan isleeyahay caqabado waaweyn baa horyaalla Mareykanka, wayna adkaan doontaa xukuumaddan inay caqabadahaas ka gudubto, maadaama iyaguba 4 sano lasoo dhaafay ay caqabad weyn ku noqdeen Donald Trump oo dacwado lala dabatay, mataqaana lagala hari waayey, la isku dayay in si qasaba maaratay xukunka looga faramaroojiyo, bannaankana loo dhigo, inkastaysa suurtagelin welina ay dacwadu socoto. Laga yaababa xataa in dacwada hadda socotaa la xukumo si uusan mar dambe isu soo sharrixi karin lagala hortago. Taas waa wax dhici kara iyadana. Wuxuu
wuxuu ahaa injineer axmed warsame abtidoon oo magaalada shafeel waqooyiga ingiriiska qadka iskaabka noogala soo biiray. Injineer axmed, aad u mahadsan tahay. Markaana waxaynu ku soo laabanaynaa magaalada muqdisho innaga oo soo gaaraynaa gunaanadkii barnaamijka dhacdooyinka maanta telefishinka qaranka soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka asluubta jeneraal mahad cabdiraxmaan ayaa dawdiyaal maanta waxa uu dufcaddii afraad ee ciidankaasi ka mid noqonaysa u soo xiray tababar, halka dufcaddii shanaad oo saraakiil u badanna tababar uu u furay. Taliyaha mar uu tababar u furayay saraakiishaasi dufcadda shanaada ayaa waxa uu hadaladiisii ka mid ahaa: waxaan isugu nimid tababarna inaan furno, kuwa inaan xirno, kuwaan u furayno hadda taaganna waa sheegi doona. Nimanyahow, ciidanka asluubta waxaan u sheegaynaa, xasuusinaynaa mar walba oo aan inta istaagno aan xasuusinaynaa cid waliba oo meel joogto waa inay u diyaar garowdaa ciidannimadeeda oo buuxdo say ku baran lahayd annagaa nagala raba. Buuxda markaa leeyahay askariga iyo sarkaalka haddayna tababarnayd oo habka ciidannimada ay ku tababarnayd oo dishibliinka aynu ku tababarnayd wax badan baa ka dhiman oo qarannimada uusan xasuusnayn, shaqada uu hayaa uusan xasuusnayn mid qaran inay tahay, wax badan baa ka dhinaabay. Ka hadlaabaya habka shaqada askariga, say shaqada ugu fududaatay oo una ogaaday inuu wanaag u hayo waddadii tooska ahaan uu hayo tan xunna uu diidayay, waa inaan annaga barnaa marka hore la xasuusiyaa oo la baraa si dhabana loo baraa taas hortaan isla xusuusnaano. Tan kale qodobka labaad, waxaan ka midnahay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya waa nagala barnaan karaa waana nagala yaraan karaa. Ciidanow waxaa ku hor yaala maxaa la dhihi jiray wixii spirit militar waxaa ku hor yaala ciidamada kale inaad la tartanto. Wixii aad kula tartami lahayd waa inaad guriga ku soo barataa si aad fagaaraha ula tagto, taasuna waa la sugaysaa. Nin walbow ku xisaabta taasu maxay noqon kartaa marka? Taasu waxay noqon kartaa shaqada guud oo caadiga ah. Annaga tan nagula ogyahay waxaa waaye maxaabiista ciidamadii waxaan nahay cadaalad wasaaradda cadaaladda ciidankeediyaana shaqadaas waxaa iska leh garsoorka iyo maxkamadda sare iyo wasaaraddaale, annagana ciidankoodiyaana fuliyaalaana ama maxkamad ciidan ha noqoto ama mid kale ha noqoto fuliyaalkiibaana. Waxaan haynaa maxabiistii waa shaqadanada, waxaan ilaalinaynaa garsoorkii waa shaqadanada. Waxaa kaloo jira maadaama afarta ciidan aan ka midnahay inaan haddana difaaca qaranka iyo amniga qayb ku leenaa, nin walba xasuusno waa hawlaha noo gaarka atan hawlaha guud oon ciidamada kala baxaynaana waa midaas. Kaalin nagala rabo oo nalooga fadhiyay noqon doontaa maalinteeda nagu soo booda, nin walba ku seexo oo ku jiif. Tan kale, qof kasta oo muwaadin oo Soomaali oo qaangaar ah waxaa saaran ama askari ahow ama shicib ahow, waxa kan Soomaali diidka oo nabad diidka oo dalka dhibaatadan ku haya inaad waardiyeysidna il gaara ku fiirisid haddaad suuqa maraysid haddaad shaqaysidba waa wax ku saaran oo waajib ah lagaa rabo. Inaan la dagaalanno dadka la dagaalamaya inaan ka mid nahayna nin walbow niyadaada geli, wayna dilayaan wayna dhaawacayaan, ma noo ogolo, Soomaalinimada ma ogolo, wadaniyadu ma ogolo. Halkan waa tay onkod ka akhrisay waa dallaal iyo dooxato, waxay u baahan yihiin dib u qalamayn bay ku leeyihin. Dib u qalamayntii inaan annaga suubina si loo qalamayna waa nagala rabaa.
taasna walbooniyada gali tan kale hal shay ma suuroobays askari iskaba tababaran karo askari waxaa la rabaa sarkaalka inuu tababaro beentay miya sarkaalka inuu tababaro askariga loogu talagalay inuu dagaal galiya loogu talagalay inuu shaqada ku kontaroola loogu talagalay asiga laftiis baa dusad intii garanayni meesha muxuu ka haynaya aan isweydiina ka jawaaba muxuu ka haynaa meesha asigaama intii garanay maxaa waajiba marka horta hor iyo horaan in asiga la baro si uu askarta u baro asiga taliye jeneraal mahad cabdiraxmaan aadan taliyaha ciidanka asluubta ayuu daawadayaalkaasi ahaa galabtana barnaamijkeena dhacdooyinka maanta telefishinka qaranka soomaaliyeed isaga ayaa ugu dambeeyey barnaamijka waxaa idiin soo saaray halkan idinkaga tabinaya anigoo ah ismaaciil maxamed shiiqowtan iyo kulanti dambe waxaan idin leeyahay nabadgala.